waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Wasiirka cusub ee beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo caawa lagu dilay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee dilka wasiirka ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxa ka mid ah siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo laamaha amaanka faray inay baaritaan ku sameeyaan weerarkii shalay ka dhacay hotelka Ilid. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay gudoomiyihii iyo talayihii deegaanka Goofguduud oo ku dhintay qarax meed loogu xiray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulan la qaatay gudiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka dalka. Caalamkana waxaan idin hayaa madaxweyne badbaadiyay laba gabdhood oo ay badda kula qalibantay doon ay saarnaayeen. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Waa habeen Isniin ah Talaada ay soo galayso 17 Agoosto 2020. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, intaan u gudagelin faahfaahinta, waxaad mar walba xasuusanaysaa in warkii ugu dambeeyay ee caalamka aad ka heli karto Fagaare Production. Booqo Facebook-geena kuna qor Fagaare Production oo like saar page-ka. Haddii aan ku bilaabo kooxo hubaysan ayaa caawa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay Xiliban Cabdiqaadir Abuukar Kaaraani oo ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka durood goboleedka Hirshabeelle oo dhawaan xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wasiirka beeraha iyo durood goboleedka Hirshabeelle Xiliban Cabdiqaadir Abuukar Kaaraani ayaa la sheegay inay kooxo hubaysan toogteen xilli uu ka soo baxay salaadda cishaha. Kooxaha dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday walow aysan jirin wax waraa oo ka soo baxay laamaha amaanka magaalada Jowhar. Ciidamada maamulka Hirshabeelle ayaa caawa howlgalo ballaaran ka wada xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar oo ah halka lagu dilay xilibaanka. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dilka wasiirka beeraha Hirshabeelle waxaad kala socod doontaan page-ka Facebook aan ku leenahay ee Fagaare Production. Inta la xaqiijiyay 6 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, ilaa 8 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta qarax miino lala beegsaday maqaayad ku taala suuqa xoolaha ee magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen meedka dhowr qof oo yaala goobta uu qarax ka dhacay. Goobta oo suuq ah ayaa la sheegay in lagu iibiyo xoolaha iyo sidoo kale qaadka. Suuqa ayaa ku yaala xaafadda 8 oo u dhow isbitaalka degmada Buula Xaawo. Maamulka degmada Balad Xaawo ayaa weerarkan ku eedeeyay ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Balad Xaawo Axmed Barre Cabdullaahi ayaa faahfaahin ka bixinaya qasaaraha uu geystay qaraxaasi iyo sida uu dhacay. Waa meel maqaayad ah oo shacab uu leeyahay oo suuqa xoolaha ku taalo, ayaa waxay ku nabadgelyada la beegsadeen qarax, waxaana ku dhaawacmay dadkii shacabka ah ee maqaayadda ka cunteynayay, oo waxa yani makastahay oo aanan ciidan dowladeedna ahayn iyo xataa caruur yaryar oo makastaha ku dhaawacan. Marka sidaas bay wax u dhaceen. Waxaa ka dhashay ilaa 6 ruux oo haween, 4 haween ah iyo 2 nin baa ku geeriyootay oo maqaayadda wax ka cunayay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa islamaanta weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah waxay ku qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Goofguduud Buuraay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus sida dadka deegaanka ay sheegeen. Inta uu socday dagaalka ayaa waxaa la sheegay gurmadyo kala duwan in ay ku baxeen, waxaana mas-uuliyiinta dagaalka gurmad ahaan ugu baxay ka mid ahaa gudoomiyihii deegaanka Goofguduud iyo talayihii saldhigga deegaankaasi oo ugu dambeyn ku geeriyooday weerarkaasi. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in xerada la weeraray ay ku baxeen gudoomiyihii deegaanka Goofguduud Buuraay Isaaq Cali Isaaq iyo talayihii ciidanka booliska deegaankaasi Xasan Baka, hayeeshee ay ku dhinteen qarax ka dhacay goobta uu dagaalka ka socday sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qarax miino ayaa la sheegay xubnahan in ay ku dhinteen, sidoo kale askar la socotay dhimashii iyo dhaawac ay ku noqdeen isla qaraxaasi lala eegtay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka waxayna intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan 8 ruux oo askar iyo mas-uuliyiin isugu jirta. Al-Shabaab ayaa kordhiyay bishan Agoosto iyo dabayaaqadii bishii hore weerarada iyo dilalka ay geysanayaan. Maanta oo kaliya waxay dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Saakay waxay weerar ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buuraay ee gobolka Bay, waxayna ku dileen 11 askari oo ay ku jiraan gudoomiyihii iyo talayihii deegaanka Goofguduud. Galabta waxay dad shacab ah oo gaaraya 6 qof ay ku dileen qarax ay ku aaseen maqaayad ku taala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Caawana wasiirka cusub ee beeraha Hirshabeelle Cabdiqaadir Abuukar Kaaraani ayay ku dileen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay weerar qarax ku bilowday ayay ku qaadeen hotelka Ilid oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Todobaadkii hore xubno iyaga ka tirsan ayaa ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee Xamar.
guddiga farsamo ee ka baaraandega talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin ka dhigistay guddiga isku dhafka ah ee ka baaraandega doorashooyinka dalka hadaba gudoomiyaha guddiga ahna si ayaa wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxay qodobadii kulanka looga hadlay sida la jeed markaan fadhiisna qorshaan u sameysanay mabaadi dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baan sameysanay mabaadiida ka badi qorshayaal baan sameysanay qorshayaasha waxa ka tartimay hawlo aanu soo qabannay qaar kood qaarnaanu dhiman yihiin hawlaha waxa kamida inaanu la soo tashanay si hordhaca hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo siyaasadeed sida xisbiyada intii aanu ka gaadhaynay urrada haweenka bulshada rayidka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo arrimahan in muddo ka soo shaqeynayso ka soo baarandegaysay oo soo warsanay kulamadaas waxa ay kulamo wada tashi oo aanu dadka arrimahan danaynaya waxna ka og ka soo ururinayna afkaaraha kala duwan ee ka jira gayiga Soomaaliyeed markay noqoto xagga doorashooyinka inta ka bacdi anagoo mabaadiidu ayna hagayso talooyinkii hordhacaha aanu helinay ina hagayaan waxa kala xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay noogu yimaadeen goobtii aanu ka shaqeynaynay magaalada Muqdisho halkaasoo ay hoga tusaaleyn iyo talo iyo dhiirigelin intaba nagu siiyeen maantana waa mahad Ilaahay waxaynu joognaa magaalada Dhuusamareeb oo kulankii lagu ballamay ee hore lagu ballamay ee ahaa inuu bilaabmo bisha 15-keeda ayaa loo fadhiyaa halkan waxaanu u nimid maanta madaxda warbixintaas aanu siinay waratashiyadii aanu soo fulinay shaqadeedu halka ay noo marayso ka baaraandega iyo fikirka iyagu halka uu marayo markay noqoto xagga bal xulashooyinka kala duwan ee doorasho lagu geli karo dabcan waxaad ogtihiin dalkan inuu duruufo kala duwan soo maray markay xagga doorashooyinka noqoto xilliyada qaar waxaa jiri jirtay qofka xildhibaan noqonaya ama doorasho gelaya uu hoggaamiye kooxeed magacaabi jiray xilliyada qaar oo ay dhaqameed kaliya magacaabi jiray xilligii u dambeeyay 2016-kiina oo ay dhaqameed iyo 12 qof oo erga ah oo uu soo xulay ayaa xildhibaanka dooranayay tadawurka qori isu dhiibka ee maalinba wax laga soo gudbiyay bay dadka Soomaaliyeed soo mareen siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu maanta kulan degdeg ah la yeeshay saraakiisha laamaha amniga kadib weerarkii shalay ka dhacay hotelka Elite ee magaalada Muqdisho kulankaasi waxaa looga hadlay xoojinta amaanka dalka iyadoo uu siyaasaha xilka ra'iisul wasaaraha u faray laamaha amniga inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan weerarkii hotelka Elite oo ay ku dhinteen in ka badan 16 qof kuwa kalena ay ku dhaawacmeen Mahdi Guuleed waxa uu hay'adaha amniga faray in ay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ay ummada Soomaaliyeed u helaan amni la isku halayn karo. Weerarkii Al-Shabaab ay shalay la beegsadeen hotelka Elite ee degmada Cabdi Al-Aziz ayaa halkii ugu horeeyay ee lala beegsado hoteelada ku yaala Muqdisho 12-kii bilood ee la soo dhaafay. Hotelka Elite oo kaabiga ku haya xeebta Liido ayaa waxa iska leh xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo xubin ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waxaana uu mar soo noqday wasiir dawlihii wasaaradda maaliyadda ee dalka maanta ayuu warbaahinta kula hadlay banaanka hotelka Elite oo shalay Al-Shabaab ay weerareen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii argagixisada shalay kala ku soo qaadeen halkan sidoo kale waxaan Allaah subhanahu wa ta'ala uga baryayaa in caafimaad degdeg ah siiyo in laalayntii ku dhaawacantay wax ku soo gaareen dabcan dhacdooyinka saas oo kale markay dhacaan dib waa dhaca dhimashada way imaaneysaa dhaawacna way imaaneysaa ilaahay una xariistay dhimatay intii dhaawacna ilaahay bogsiyo dabcan de sida idin muuqataba waa nimankii de nabadiidka ahay oo shaqadooda ahayd mar walba inay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay waa uun waa niman de uun caadaystay inay shacabka Soomaaliyeed niyad jabiyaan inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan laakiin anigu waxaan qabaa inaan afarcan ugu cagacada ah oo quri ah ka 47 wadad inayna sax ahayn dalka Soomaaliya intaan ka badan inuu afduubnaado ummada Soomaaliyeed maalin walba ay ilaahay sidaan oo kale ugu maadaan waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xoreey doonaan hadii Allaah wada ka raalin
عالم كان هدان اجنو مدحوينها ودن كبرتقال مارسيلو ريبيلو دي زوزا ايا بدبادية لبها وينا ودباتو كلاكل مي بدوينتا كدي مركي اي قلبانتي دون يرو اي سارنايين مارسيلو ريبيلو دي سوزا او تضباتيني كوجرا ايا سبتدي لسو صوري اسوغو او دبالان ايا دين عدون تقبدها لقلبانتي حيلا اي حاليس او جرين ان اي بياه كو هفتان مركي دنبي ايو صحافد او شاقة ان هوين كاسي او هيركا سو قادي ميلكالي مدحوين ريبيلو دي زوزا ايا حد كود ما شاديا قبل كا الجار وعونا بوغشوين كلا دوان كومرية دالكاسي سيو او ديري قليو دادك دالحيسا ياشا لقالا هودان كبرتقال انتي سبادان ايا كتيرسان دالحيسكا كاسو ساميين باان كو يشي عدر كصف مركة كورونا فيروس مدحوين ها ايا حلو ورفيديان دا كلاها اللي يحيب تبراي دو ألفور اندها كود افتي لبادا دو مركة او اي بيها دحدو دكو هفتين موقال ايا لغاسو دوباي اساقو دوربادي بكو عرراي بادا اونا دباشي دين عهوين كاسي دباتيسنا نين كلايا اوغو سي هوريي ميشاسي كاسو اسكو دايي انو قبدها بدباديو ماركي دنبانا قفس دحاد ايا اوغو تغي ان او عاويو سي اي دو ماركاسي اسو بدباديان واتاي داوديا العاو وانجين تاوركي اتكدا ونيسين فقاري برودكشن ماركاس تحسوسنا ورركي اوغو دنبيي اي عالمكا واحد نكيلي كرتا بيج كان فيسبوكو كولين هاي اي فقاري برودكشن بوقو او لايك سار بيج كينا انتا كوكولي مدوانا وركان وركي سعيقا نبدقليو